Urur ay ku mideysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Somali Cup iyo urur ay ku mideysan yihiin haween Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muxsinaad Women oo fadhigoodii yahay labadan urur magaalada London ayaa gaarsiiyay deeq agoon ku xareysan xarunta agoomaha magaalada Lascaano deeqdan oo loo soo wakiishay sheekhu beledka gobolka Sool Sheikh Cabdinaasir Xaaki Axmed ayaa taqadarkeedu ahayd $2,000 waxaana uu sheekhu ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Sool deeq ka timi Ingiriiska ee $2,000 soo diray oo marka lacagtaas sheekh Cabdinaasir sheekha magaalada ama sheekha waddanka lagu soo hagaajiyey sheekhuna marka uu yidhi qolyihiini guddida ah ee abaaraha wuxuu qaybinayay lacagta qaybiyo igala wareega sheekha markii uu lacagta soo wareejiyey waxaanu isla garanay in la siiyo agoomaha xireysan agoonta xireysan ee magaalada marka saasaa lagu wareejiyey raashin kale oo yar oo agoomaha mar hore looga reebay raashimadii abaaraha oo yarna waa lagu daray waxaan dadkii ilaahay uga baryaynaa khayr inuu ilaahay ugu bedelo hantidooda ilaahay barakeeyo iyo maalkooda agoonta ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba qur-aanka markuu masaakiinta ka hadlayo agoontana wuu daba dhigaa waati dal qurbaa xaqahu walmiskiina wabni sabiil mar kale allah subxaanahu wa tacaala walyataama walmasaakiin buu allah ka hadlaya agoomihii fa ama alyatiima falaa taqhar dadkii waxaa soo bixiyey iyo dadka kale wax ku bixiya iyo wixii agoomaha dhaqaaleeyaba ilaahay khayr ha ugu bedelo allah hantidooda iyo naftooda iyo reerahooda ha ku barakeeyo caruurtooda ilaahay agoonnimada ha kaga dhowro marka insha allah shaqa waxa weeye dhalinyaro soomaaliyeed oo magaalada London cab somali cab London degan ayaa soo ururiyey lacagtan qayb ka mid ah oo $1,000 soo diray sidoo kale gabdhaha almuxsinaad women ee iskuul ayaana $1,000 bay soo bixiyeen waxaa lagu soo hagaajiyey lacagtaa sida uu sheegay sheekh aadan sheekh cabdinaasir xaaji axmed oo caalimka mandaqada xafidahullah lacagtaas waxaa loogu soo gudbiyey guddiga abaaraha ayaanu markaanu go-aan ka qaadanana waxay noqotay inaanu ku soo koobno qadar agoonta ka mid ah oo agoonta xiraysan waxaan aad iyo aad maartay ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa walaalaha soo bixiyey waxaanu la leenahay ilaahay weyn oo waaxidii haydin kaalmeeyo agoon baad kaalmayseen iyo khayr baad ka shaqayseen waxaan xusuusinaynaa waxaa inagu soo foolla bishii rabadaan maanta lascaanood baan joognaa waa agoontii lascaanood waxayna idin sugayaan kuwa ilaahay abayaashood nool yihiin waxna loo dhiibay bay sugayaan dhanka kale maamulaha xarunta agoonta ee lascaanood ayaa deeqdan ka gudoomay guddiga abaaraha ee gobolka Sool waxaana uga mahadnaqay cidii soo dhiibtay waxaanu ka gudoonay raashinkan culimada guddida taakulaynta abaaraha sheekh aadan cabdi xuseen iyo sheekh cabdillaahi ciise oogle ayaa iyo caali daahir ayaanu ka gudoonay caali cumar xirsi ayaanu waxaanu ka gudoonay raashinkaas oo aanu u qaybinay 9 qoys oo ka mid a agoomaha xarunta agoonta magaalada Lascaanood ilaahay waxaanu ka baryaynaa culimmadu raashinka iyo sadaqada ay soo gaarsiiyeen agoomaha ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro kuwii soo bixiyeen ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan ilaahay ha ugu bedelo agoonta magaalada ma gaadho laakiin nisbo ka mid a oo kooban ayaanu maxay ahayday intii ilaahay subxaana wa tacaala calaf ugu daray ayaanu maanta halkan ugu qaybinaynaa waa xarunta agoonta magaalada Lascaanood wali ismaaciil haradiga somali news tv Lascaanood